السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا دن سلام مدمان ومضى الصومالي المال كستا والعالم كتشوف ثانية واختي كستيدي دي انتهي ايوا ولاش اني بطلها او اذن لا في دني مور اكسن ان وحاربي ان ان هاد مانتا ان كهاد لو وحاويان اذن لا يرشير قريو وحاجتا دولة deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo deegaanka Oromada ee Dariska inay xoga colaad ka jirto aan colaadaas soo noqotay oo aan dhamaanin wali aan asayashe kulli umalaan maana inay sidaa yare fududna ku dhamaan doonto waayo labada dhinac haddii dhinac uu nabad rabo ونو دينعنا نبض ربين تا نبض ما يمان سير نبض واحد كت مع تعال نبض دينع أو نبض وضع شهادين إياه إسكوميد نما ها قومية الصومالي دو أما دولة ديجان كصومالي دي توبيا بس إذا الصومالي أردن بلغوا يقانو الصومالي دو ما جنتا يدت ك إياك لحد جن مدشوا لقما إياه بقف صومالي قف بنانكا إسكام مرايا إنه أودلو ضد بعلتهين waa yaa Soomaalidu waa dad weli oo qabiil qabiil isu soo leen jiray oo maganta iyo waxaas aad in la ilaaliyo ay ugu dheerto dhaqan ay u tahay laakiin qoomiyadda Oromadu afkaan bay islaamnimo ka sheegtaan weeyaar wax ay islaamnimo iyo dhaqan ka garanayaan midna ma jirtiye darisnimo qof alla qofkii dhex jooga bartaas mid baa iska kaarkay uu ku gowracaya hadaba Oromo maxay rabtaa Soomaalida Itoobiya iyo Oromadu waxa ay isula degan yihiin waxa laga yaabaa hadda hal magaalo halkan ah Oromo degan oo iska leh calanka Oromada ka taagan haddana waa dhaafisa tuulo kale tagaysa waa Soomaali calanka Soomaalida ka taagan Soomaalida sida u dhex degan Oromadu waxay rabaan maalinba tuulo intay weeraraan iyo dadkeeda in ay ka barakiciyaan dhulkana ay saas ku qaataan oo is dhex degan ay diidan yihiin waayo waxay rabaan in ay iyaga kilalkoodu wax isku xiran oo dad isku xiran oo meel loogu hagaagalo inuu noqdo anaga laftirkeenu waan u baahanahay sidaas oo kale hadda Oromo badan baa nagu dhex jirta oo tuulayo naga dhex dagan dhulka anaga is kale Oromadu ma leh laakiin dad Oromada u codeeyay oo afka Oromada barto awl hore Soomaaliya oo hadda Oromobay baa meesha degan oo Oromada nagu soo hoggaaminaya sida Jinacsani iyo Gursum iyo meelo la mid ah waxaa loo baahan yahay in aan hadaan nahay ummada Soomaaliyeed ee degan Itoobiya xalku wuxuu ku iman karaa in aan Oromada waxa ay taageersanayse ee ay nagu soo raacayse ah Oromada ee na dhex degan ee tuulayooga nagu dhaxlay in aan xididada u siibnadee wa inaan jinacsani Oromada iskaga tagtaa Gursum Oromada iskaga tagtaa waayo anaga iskale intii ka shisheysa baan anagu leenahay meeshan waa meel yar oo ay marti ku yihiin hadii ayna dowlad deegaanka ogoleyn oo ay rabaan iyagoo intaa yar in dhex deganaadaan oo haddana balaay iyo dab nagu dhaxshadaan iska tagaan hadii aanu Soomaalinahay barakacba barakac u leeyahay xulusha waxaa lagu yiraahdaa xulushay nabigii baa dhintay Cali sallallahu alayhi wasallam isagoo nool baxaarkan cuni jiray bay tiri anaga Itoobiya oo nabadaba deegaanka naga dagaal ba ka socda anaga dagaal waxba naga ma gelin waanu la naqaanaa bahasha waanu la naqaanaayo orodka iyo waxaan waanu la naqaanaa xoola dhaqataanu na anaga waxba anaga naga gurmeysa dadka beeralayda ee meelaha degan bay dhib ku haysaa muyaan iyaga tadan u ahaan weydan anaga danooma aha anaga Oromo Itoobiyaanima bas adaa naga dhexaysay Itoobiyaanimadii hadday diideen hadda Afrikaanka nooga ma sokeeyaan Kenyan yiri jigjigaan leeyahay bugu noola mid tahay anaga Oromadu hadday ixtiraam weyn Itoobiyaanimada iyaga dan u noqo weydana anaga haddaanu Soomaali kale nahay dan noogu ma jirto Itoobiyaanimadu qoomiyadaha oo isu tagay oo dana gaara maxaan ku raadayay isu imaanshahaas ay awood badan ka helayaan bay dan dadka ugu ahayde qofna gaar dan ugu ma aha marka shacabka reer Oromiya dowlad kama amar qaataan federaal iyo tu deegaanba tu federaal kama amar qaataan
إثيوبيا فدرال deegaan koodana ama kama qaataan waayo danahooda gaar ka ah ay isu taageen bay rabaan in ay saytaa u fushadaan annaga marka maxaa noo diiday in aanaguna danaheena gaarno qaniye ba qaniye ka afjisa waxa jira tuulayo ka yar hadda maxaa ku dhahay baabili baabili waxa weeyaa Soomaaliya oromo isla degan haysla deganaato Soomaalida iyo oromada een wallahi markaan hadda qiyaaso qaybta ugu weyn Soomaali baad degan luguma dhex jiro kasoo bilow Golmaasa hadda qof kasoo reer Baabiliya ama reer Itoobiya Baabiliya meelaha yaqaana ila fahmaye Golmaasa kasoo bilow ilaa iyo aad ku dhaadhacdo maxaa ku dhaadhay dhinaca saylidaad u dhaadhacday caano Soomaali ba iskale maxaa diiday inta ay Soomaalidu gacan ku gabatay ashuun ku adimayaan ay oromo ka cabsanaayaan dhinaca awoodale inaga ka istaraatiijiyad fiican inaga ayaa ka wanaagsan haddii ay difaac noqotay in aad hantidaadiyo waxaaga difaacato inaga ayaa ka istaraatiijiyad fiican oo aad iska celin kartaa waayo hello maxaan ku dhaadaa hello biyan ku waashay iga raali ahaa hello biyo meeshan ku dhashay baabili baabili hadda qaybtan ugu sokaysa dhinacan Soomaali kilal umbakaa ah fursada wanaagsan ee haysataan ku sheegaya reer Baabili qaybtan Soomaali kilal oo kaliya taakaa ah Soomaali kilal bas haday dhinacan ka tahay magaaladana aad qayb weyn ka leedahay oo qayb weyn haysato waxaad awood u leedahay inaad qaybtaada goosato haddii ay xoog timaaday in la kala gurto alaabta qaybtaada siday tahay ayadu ilaashan kartaa qaybtaada waad goosan kartaa waayo dad badan baatiin waayo ilaa kun qoys baa degan Baabili ilaa iyo hadayba ugu yaraato 800 qoys intaas waatiin ma fahanteen oromada idinkama badna idinkaa ka badan qayb weyn ayaad ku leedihiin Baabili weliba dhinaca ganacsiga iyo istaraatiijiyadka ay waxbaba wax waliba kasoo gelayaan ama se kala socota saylada ku taalo dhakhtarku ku yaalo jidka ilaa iyo wadan Soomaali kilal uu ku yaalo iyo meesha oromo waxu soo maro idinkaa ku fadhiya maxaa tiina idin tusi waayay aniga ima cajabinin waxaad samaynaysaan waxaaba la yiriba qofka oromadihii Baabili suu doono ayuu ku marayaa isagoo saale qofka oromadiina qofka soomaaligana xitaa soomaaligii buu bedelanayaa balin marku meelaha marayo oo intuu xoogaa dhar dharkaysa u yar dheedheereeyaan ay malaahiska ay jeexjeexaan si ay oromo loo moodo xaragadii baa xitaa ka tagto ka kala luntay marka waxaan oran lahaa kollaba waad dhimanaysaa ee dullinimaintaad ku dhiman lahayd waayo haddaad ka cabsanayso dee oromada ciidankeeda haddaad isu taagto madaxweynuhu ma madaxweynaha horta hadal ka sugaysaa madaxweynuhu ma wuxuu idin oranayaa war kacay dagaalama madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inaad nabad ku noolaataan laakiin idinkaa oo guryihiina iyo dhibka idin haysta ka gilgisho oo marka aad intaad hoosta iska abaabushaan aad qaybta aad leedihiin saa isu taataan oo tiraahdaan hanti la boobo iyo baraka anagu ma ogolin tiifiyada iyo wax walba idin imanaya hadduu ciidan idin yimaadana ciidankiina waa kaa dhagaxaysa saaran buu joogaa ciidankii kilal fayf dhagaxa isa saaran ayay Soomaali kilal diyaar kugu tahay hadduu ciidan ku yimaado ciidan baa ka hor imanaya laakiin shacaba uu shacabka iska celi shacabkii baaba looga soo dhacayba dhinaca dowladda waxay noqotay waxaan maqlayaa in la leeyahay Jawhar Maxamed Jawhar Maxamed suuqaha laga saaro war Jawhar Maxamed waa shaqsi weeyaan khatartiisu leeyahay waayo khatar isagoo shaqsiya ayuu wuxuu ka khatar badan yahay kun qof waayo wuxuu kasbaday shacabkiisu kasbaday shacabkiisa unbaana suuqa ka saari kara afar qof oo Soomaali oo meel ka hadlashay ma wax qortay waxba kama qaadi karaan waxaa loo baahan yahay qofka waqti gelinaya Jawhar Maxamedow inaad Jawhar Maxamed qofka waqti gelinaya inuu waqti geliyo dadkiisa siduu wax ugu sheegi lahaa ay wax isaga dhici lahaayeen midda kale Jawhar Maxamed shalay beer buu qodanayay adigii joogay qurbajoogta DDSI u dhalatay baan la hadlayaa shalay
مركو جوهر محمد ويلي رو كرايا تينكا كو عنا ما بيرها كو قضا إتوبيا وها أرميا كلال أدو مريكان إيا أستراليا إيا كندا تشوكتي وحا و هادا قبصدين ويلي قبصن ميسي إنتا آد قربة تشوكتا أردالة تي دي دي اس آي ويلي قيت فكر كيد وحاويا حتى كدولة تاغيرا لابا ما المضو ميلاها كاقل غيليا أنا وحانا هنكي مالكي وبدا ساس سفارة أوغاقا وحيي بارهاي انت وحدوني كدب لما مالمود مركو ساسا ميلي اما افر بلود مركو ساو قيل قيليو تشيكشيكو اسكا حاضرين ايا هدير قول لسوسين وايو اما العقل لسوسين وايو ما سور ربي لو سور دوين وايو حتى انا لها شئنا اللي ضها واناكسن ورقول كاقا مركا ادونيسو حبالي قوري كتور مويا قوري كاقات مالي ودن كانوا وحلقو كرية ايو اوباهي وحيو اوباهي مسكح wuxuu baahanyahay garab istaag hanti iyo maal buu baahanyahay aqoon buu baahanyahay waxa aad ka baratay wadamadan horumaray ee timid ayuu baahanyahay inaad wadankaaga u geyso kun sanad soo maqan tahay 20 sano berri markaa tagto waxaad rabtaa cunto free ah hotel free ah dhul in lagu siiyo lacagtaad ku dhisan lahaydna in lagu siiyo bal horta fikira bal fikira ma shisheeyaa tihiiro markii hore maxaad ka timaadeen meedan ka imanin dhulka guryo meena idinku ol meedan xaafada lahayn maxaa dawladda inta adiga lagugu bixinayo ee hoteelka tiixan si cuntadaada iyo socodkaaga lagu bixinayo masaakiinta agoonta wax loogu qaban lahaa booskiini baad gabtay hadda qaar badan baa odhanayaana lacag waan bixinaa lacag waxba ma taris afar aad magac ku doonaysid afar hal oo dhowr dollar aad lacag aad ku doonaysid in ka badan dhul aad ku doonaysid magac aad ku doonaysid waxba tari maayo war qalbi iyo waxaan u baahanahay qalbi iyo lahaansho ka go'naanshaan u baahanahay anaga hadaanahay reer DDSI iyo shacabka DDSI qurba joogta DDSI waxba uguma maqnidin hanaf sugina dadkii dalkayga joogayow ha sugina qurba joog ka timid maskaxdii bay ka dawaqeen waa dad aan lahaansho lahayn waa dad laba calan u wada yaalaan guryahooda laba calan laba calan baa u wada yaala xaqiiqada aynu isu sheegno nin walba rajo wuxuu ka qabaa Itoobiya burburtay mar warme oon alif qabsataa oo ogaadeen yaa xiroobaysa ee ha iswada dhiibin qof war inta aad hasha labada geel jecel tahay waxba lama gaadhayo war wax isku falac oo lahaansho lahow lahaansho waa inaad yeelataa dalkaaga markaad u hadlaysid dadkaaga markaad u hadlaysid waa inaad tahay qof ay ka go'an tahay waa qof inaad tahay aan magac rabin waa qof inaad tahay aan lagaa sheegiyo dhul rabin dhul maa lagu siiyey haa ma shijigaad joogtaa dhul maa lagu siiyey war waxna nama siinina xalaaboodkiyaalku intii maxayga ahay qabiilkaas hayd baa la siiyey inta aad saa leedihiin waxba waxba ma tiidin wallaahi ish magac xumo mooyaane qurba joogta DDSI magac xumo iyo dulinimo mooya wax alla waxaad ku kordhiseen deegaankii inuusan jirin waayo dad doonaya xaflad in laqoto de booskeedii dowladdu way ka soo baxday way idin ixtiraamtay way idin soo dhaweysay waqti bay idin ku bixisay laakiin idinku waxba ma tihdeen waxba qof baa intaasoo dhan lagu bixinayaa hoteel baa loo kireeyey cunto free ah chief free ah soo dhaweyn xaflad heesa loo sameeyey berri ka maalin dhul baa la siiyey dhulkii bay dib u wada xaraasheen xitaa dhulka waxaa loo siinayay in intay dhulka dhistaan bal dhulka dhistaan ay meeshii wax ku soo kordhiyaan dhulkii bay dib u wada xaraasheen calaabood ku yaal lahaansho ma leh shacabka reer DDSI gudaha joogo dad idinkama soo maqnee dugaag baa idinka soo maqan dad dawaqsan baa idinka soo maqan qofna idinma maqna maskax ma hayaan waxba islama hayaan idinka ayay dib wax idinka rabaan isku tashada isku tashada cadowgana iska celiya cadowga oromada qaniyaba qaniya kaa fujisa ninaad walaalo walaalo tiri waxba wale inaadan wanaag kaga helayn ilaa ood xanuujisa sidiisoo kale horta inaga kolaba inagama suurtooda inaynu oromo meelahaas socoto dilo laakiin waxa aan u sheegayaa dadka xuduudada degan kuwa bartanka u degan oromadu waxay doonaan baa lagu samayn karaa kuwa iyaga mas-uulka ma nihin inay soo cararaan oo yimaadaan mooyaane federaalka taa shaqo ku leh laakiin dadka sida reer baabili oo kale ah sida gursum oo kale ah sida jinacsani oo kale ah waxaan idinkula talinayaa inaad qaybtiina
كقادتان مقالة ذا دقنتين هرتا تشرحسني إيه قلت أرمضو هنوصر رافتو هنوصر رافتو دقال لقالة دقال إسكعي ليه أرمضو هسوا بركعان بركع ببركع بلوي هاي دي دادك تشنعسني أرمضو تشوكتا إيه كوا قرسم تشوكا حتى هقال لكن تا مقالة ذا بابلي مادام أو حدود كيتاي قيبتي نقاط قيبتي أرمضو ينا إذين صمري وردنتا أردنتا أردنتا لكن يانا هنتدينا الله إذا كبرك عيني عديك لقولك شو بتروح تكون لقنا يسال سيد ولا لي النهار وأنا إذا السلامة وحد كعطنا يا قف كستوب إن إيش شركة في اليوم قال بحندونا يا إنه تذكر ريدي أس أي قالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمتين